ودفعتي سجالات كبحت الدكسيجا فرسمت الجانتا يا بريقة كولج دكسيجا نكمل الدكسيجا دقوت هذا ونقسم قبل كتوك درس لما كان السنة والبصوص صار أردي برت أجب ككل الدوين اللي وقر حيا جريها مع معانك أنت كرنتا إيه أجب كلا مناسبة سير سر الله سوا جسم الله قبت قرن شمين تارددني وحق قبتشها معمول كدق مذا برع مسؤولين كسعد حسب جوادني إسدويال معلمين جنعسته والدين إيه مدن كلا دوين maamulaha dugsiga Buraqa College Nimaa Cabdiqani Maxamed iyo qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jabisay dugsiga ayaa ku dheeraaday kaalinta waxbarasho ee dugsigu kaga jiro gobolka Togdheer iyagoo ka warbixiyay cuntooyinka kala duwan ee la baray ardayda maanta halkan waxa ku qalin jabinaya difcadii sagaalad ee college-ka Buraqa oo ardayda soo bartay xifrada kala duwan xifrada college-ka oo noqonaya todoba maado مانتا قيب كاميرا بي كاقالين تيبين ايان اما با كاقالين بدلين ايان ان شاء الله تعالى ارداد اوحان كلا دردار ميا ان علميقا اي بارتين اي كو انفعان نفهو دا اي امدو دا با ان اي تاك بادي كلي قفق بنا ادم كا ما انت حفرات بارتو وحقيمو وين كفر ديابو بارتاي إنه قاين إن كتجين علم الله يقان شرع هذا أو هري كتاب القرآن الكريم كا ساكل المادة كحك سين سان قف قيل فرس ملا هذا هو الشيء آدمهما مرة واحد لا يهاي لما أنتين مرة بعد يمر صدحات بهم بليو هم بليو ألف المبروك دكتور تقول الدفعة دي سجالات بمرة يايو وربحين ساسة ومصيبة هنا في ليا وربحين تيحك تودن دوال هيا marka ardaydaas inaan maanta aanu hambalyeeyo umba halkan soo istaagay sidoo kale waxaan ardayda kula dardaarmayaa maanta waxa barateen xifrad waxaad ku sadaqaysan kartaa ummadiina idinkoo ayda lacag ku doonay sidoo kale caqabado badan baa idinka hor iman kara caqabadaha idinka hor imaada waa inaad sabirtaan meel walba idinka waxaan ku arkaa college laga furay laba isha kadib haddana wax laga yaabaa inuu baabo kolay difcadii sagaal maadaama ay baxso ardayda Buraqa meelo badan ay ka shaqeeyeen qaarkood meelaha u furan dad badan way anfaceen way soo saareen laakiin waxaan leeyahay ardayda oo aan ku celcelinaya marka doonaysaan inaad wax abuurtaan waa inaad simirkeeda la timaadaan waxaan ku hadlayaa anigu aan hadalka dheereynin afka ardayda halkan ka qalin bedelanaysa iyo waxyaabaha ay baratay oo aan soo koobayo college-kan waxaa maxaan ku dhahay ka baxay maanta ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee halka ka muuqda in badan oo ka horeysana way ka baxaan waxyaabaha aynu ka faa'iidnay ama aanu ka baranay waxaa ka mid ah xinnaha decorationka dawaarka cunto karinta noocyada kala duwan waxaan rajaynayaa insha Allah biidmillaahi kariin dhalinyarada halkan ka baratay iyo intii hore ka barataya inay mara dhaliyaan oo waxa ay barteen ay soo wax soo saar ka sameeyaan maxay hayday 2017 kii baan bilaabay habeen ciidey bay hayd suuqaas waxaan ku gaaray 2 barkii waxaan doonayay maxay hayday markaa inaan tashaano waxay hayaan mar diraca iyo mar xijaabe wax ii talagoon waayay walaa way joogeen qaar badan oo xataa family nahayo suuqada war ku haystay saacada wuxuu bay ugu dhahdaan in war nagala tagay buuxaanay habeenka ayaan go'aan gaaray inaan maxay hayday anigu aan gacantayda isticmaalo waayo qofka bilaadanka hayday 9 bilood aad ku dhalatay ayuu ku dhashay kaama maxay hayday fiicna oo 9 bilood baa ku wada dhalateen isku maxay hayday waxa tihiin awood haddana wuxuu kugu dhaafay isagu maxay hayday xirfadan u bartay marka maanta habeenka ayaan go'aan ku gaaray inaan maxay hayday qofna barayin anigaana ku tashay gacantayda labadii aan habeenkii ku gaaray labadii barkii aan ku gaaray aan habeenimo suuqa aniga muligay ku gaarin labiyo barkay habeenimo suuqa aniga ayaa gacantayda ku tashay sidiina waxaan ugu dhex jiray xirfad ilaa aan heer ka gaarin ka inaan noqdo macallimad waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waa fi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.
xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco mas'uuliyiin ka socda xisbiga wadani macallimiin iyo waalidiin ayaa si wada jir ah waxay u bogaadiyeen ardayda maanta ka baxday dugsiga Bureeqa College iyaga u soo jeediyay talooyin iyo tusaalo xilaha ugu muhiimsan waxa weyn maanta la barto ay ka mid yihiin xirfado iyo qofka inuu xirfad yeesho waxaan leeyahay ambalyo bintun mutaallima wa ummatun mutaallima inta u soo samraysan inta aad baranayseen waxaan leenahay ilaahay ha nagu anfaco kuwii wax ku bedelana ilaahay ha naga dhigo dhalinyarada dhalinyarada xirfada baratay runtii hadii aan eegno dhalinyarada xirfada baratay ee dhalinyarooyinka degree iyo master's-ka sitaad ileego ee guri ka soo wada kacay walaalaha in ninka xirfada bartay ama inta xirfada baratayna ay subaxii shaqo tagayso waxay doonto ilaahay la kulmiye ee ninka kale ama inta kale xirfadaha jaamacadaha iyo aqoonta kala bartayna inaanay wax shaqo ahaynin waxaad qaban kartaa waxay ka imanaysaa wixii aad barato aan baa taqaano sidoo kale ma ku leedahay salaad daarmiyo wakiil ahaa qabaaniya farsamo baro yanad qiime beelni farsamadu waa barateen qofku lama ku farsamo barto ama uu noqdo qof wax ku fiican qiimihiisa qofnimo ayuu kor u qaadaa waxaan ka daawan jiray meelaha miliya Bureeqa College Koreeshka iyo ardayda qalbigooda maanta se waxaan ka mid ahay dhowr siyaabo oo muuqatiga noof oo diwaaliga maanta la jooga halkan inta aan nimba ayadu ku jirto wax leeyahay hambal iyo hambal yaan nimba soo taabagal xeetalay waxbarashada lagu baray waa inaad ugu dhaqso aafaq inta badan ma waxaan fahmay muuqaati dadaalka ay nimco cabdiqani sameynayso wax ku baarigeyna wax ku hambalyeynayna kuwa kalena waxaan leenahay ku dayda nimco oo nidaalka iyo wanaagga ay sameynaysay dadkeedii dalka u sameynayso ka qaata innagu laba eray un baan ku darayaayo waxaynu nahay dal yaro ordin oo korayo production-kiisu uu imanka uu bilaabmayo aqoonta tiyariga ayaa la barto innagu dal ahaan mar haddaynu dal korayna waxaan isleeyahay waxa ka fiican tay skills-ka oo xirfadahan ay imanka barateen ka mid yihiin waana waxyaabaha ugu badan ee jaalisiyadu ka furan yihiin oo innaga imanka dalkeenna haddaa eegtaan skills-ka ugu badan dadka ka shaqeeya waa jahannab ama waa Itoobiyaan ama waa Carab ama waa dad kale oo Afrikaana ama waaba Yuruban marka waa kuwa ugu fudud ee la baran karo insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kale oo mihnadlayaalo oo xirfadaha waaweyn dadka baraana inay soo baxaan waxaa kugu filanba inuu difaacadiisa sagaalaad marayo inuu iskuulkaasi hana qaaday taabo qaaday arday badanna soo saaray taasaa ka markhaati kacaysa waxaan leenahay ardaydana ilaahay barakeeyo xirfadda halkaa ka barateenna waxa weeyaan inaad dadkiina iyo umadiina ku anfacdaan insha Allah waan idin rajaynaynaa meeshaas makhraati ka fiican baa ka dhacay inantaa wada iyo macallimiintaa wada waa u ducaynaynaa goobtuna inay goob iswada insha allahu tacaala sida ka muuqatay imanka weye dadaal fiican bay maraysaa oo u gudubta heer ay dee foolaadka ku biirto ayaa ilaahay uga baryayna ka markhaati kacaynaa hadday qurxinta noqoto iyo hadday cuntada noqotaba maanta waxaa jooga madax badan oo aan ku soo dhaweynayna dugsiga oo qaybka runtiina iskuullada ugu badan ee maanta ama dadka ugu badan ee xirfadda leh waxbaraya badankoodu waxay ka baxeen iskuulkan oo dee sagaal dufcadood maraya waana in dareemayna ardayda baxday inay magaalada ku wada jirto runtii waxun baynu leenahay intii aan kuwa hore odhan jirnay inaad naftiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo odaygiinaba ku anfacdaan insha allah ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kale la guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalinjabisay dugsiga Bureeqa College ee magaalada Burco Axmed Maxamed Ibraahim Boqore CBTV Burco.